ويدا مين تنكودي وي اكين يلبان سدليل يا ويدا مين تنكودي وي اكين يلبان سدليل يا todobaad kan TV ga Universal wuxuu kulanka qaxwaha idin kaga soo tabinaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari taas oo xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland magaalada Boosaaso 20kii sano ee burburka wadanka Soomaaliya waxaa lagu tiriyay inay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee dhanka dhaqaalaha Soomaalidu isku tiirisay taariikh ahaan Boosaaso markii dib loo fiiriyo xilligii qaranka Soomaaliya ay dhisnaa maalmo marxalad ayay soo maraysay waxay soo martay ka mid ahay magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga ku caanka baxay dhulka Soomaalidu aad ku isticmaali jirtay waxaana ka mid ah magaalooyinka ay qayb ka tahay ama deegaanada iyo wadamada ay qayb ka yihiin wadamada Yemen Greece Imaaraadka tan ay ku xiran tahay jeena iyo Turkish ko haatan ayagana sidaas oo kale la bilaabay ganacsi laga keeno dhul kor ay masaaradu qayb ka tahay waxay ka mid ahayd meelaha ay u soo dukaameeshay jireen gar ahaan markii la isticmaalay waxyaalaha udaga taariikhan Boosaaso markii laga hadlayo qofku markuu Boosaaso qalinka u qaato waa ay ku dheedhahay inuu soo afmeelo taariikhda magaalada Boosaaso waan qodobkaana ku eegayna barnaamijkeena kulanka qaxwaha ee todobaadkan taariikhda Boosaaso iyo fursadaha ka banaan iyo waxyaalaha laga baran karo iyo ganacsiga si soo badbedelaya marxaladaha kala duwan soo maray ee Boosaaso si aanu xog dheeraad ah u helo waxaanu kulanka qaxwaha todobaadkan ku marti qaadnay oo noogu martay Dr. Yasiin Cabdullaahi oo dhinaca ee madax fadhiya oo kamid ah qoyahanada indheergaladka ee simada deegaanka kan kuna caana dhanka ganacsiga iyo Faarax Cade oo warsame oo dhankayga bidix fadhiyo kamid ah dadka wax ka barta jaamacadaha magaalada Boosaaso deegaanka muddo dheer degnaa magaalada Boosaaso ganacsiga ku haya wuxuuna maareeyay ka yahay kambaniga weyn ee Juba ee qaq qaybaha hoteelada warshadaha biyaha sidaas oo kale goobo kale wax laga cuno wartii sharafta ku soo wada MTV-ga caalamiga ee Universal in waxaan jecelinaan in Dr. Yasiin Cabdullaahi ka bilaabo in Dr. bal ugu horeyn ka ogaanshaha taariikhda Boosaaso iyo ganacsan halkii ay ku xirnay magaalada Boosaaso marka laga hadlayo waxa muddo aad u fara badan laga hadlayaa muddo ila qarniyo ku dhow laba qarni muddo aad u dhow dhow waxa ka mid ah magaalada Soomaaliya xagga ganacsiga aad ugu magarnaysa fog hadii taariikhdaasi 200 oo sano inta ku dhow iyo wixii ka badanba la fiiriyo Boosaaso waxa loo qoon jiray Bindir Qaasim waxa iman jiray carabtii hore ee waxa iman jiray masaaridii waxa iman jiray Chinese-ki dadkii dhayrta ahaa waxa iman jiray Roman-ki intaas oo waxa ku xirnaayeen Boosaaso iyo ganacsigeeda waxa aad looga ganacsan jiray waayadaasi waxa loo yaqaan uduga caanka ku tahay beeyada iyo maydiga oo loo isticmaali jiray marka kaniisadihii waayada jiray waxa ka hadlayaa 300 sano ka hor ka badina waxa ku soo biiray carabtii iyo Persiyantii hore waxaan maqalay dhaxmada Persiyanta waxay arkaysa magacyo badan oo wadanka meelo badan magac Persiyana magac Araba magac ganacsi xataa Chinese oo laga helayaa marka ganacsiga Boosaaso waxa sal u ahaa laba qaybood qaybta maydiga iyo beeyada oo marka ahayd meelaha aadka ugu badan oo aadka ugu boomin ahaa oo ay isticmaali jireen Roman-ki hore ay isticmaali jireen Greek-i ay isticmaali jireen Chinese-ki masaaridii hore marka magaalada guud ahaan markii dambe oo taariikhii dhexena carabta aad u soo gashay sida qasatan Yemeniyiinta iyo masaarida iyo dadkan bariga dhexe marka magaalada taariikhdeeda taariikh lagu soo koobay laakiin aad loo taariikh badan dhinaca ganacsigana waxay ku tahay aad baa loo yaqaan in Faarax markii laga hadlaya Boosaaso laga hadlaya iyo ganacsigeeda in qayb weyn bay ka tahay Boosaaso meelaha muhiimka ah ee Soomaalidu aadko ee u tirsantay markay maxaa ahaan iyo taariikh aan baa dib loo isku fiirinayo Puntland waxa la oran karaa waa halka ay nolosha Puntland ka bilaabatay deegaan ahaanba in ogaanshaha ku barbaartay Boosaaso degan tahay oo aad ku dhaqatay oo hadda aad maal ku haysato bal maxaad ka xusi kareysaa taariikhda bilowga ee Boosaaso bismillaahir rahmaanir rahiim aad baa mahadsantahay Yaquub guud ahaan waxaan salaamayaa bahda channelka Universal oo runtii ah ka kanaal heer qaran haatan gaaray aanu rajaynayno inuu noqdo inuu haddana heer caalami gaaray dhammaan howlwadeenadiisa maamulkiisa iyo daawadayaashiisaba waxaan jeclahay haddii aan su'aasha aad weydiiso ku soo dhawaado oo aan si il shimbireed oo kooban ku fiirino magaalada Boosaaso runtii waxaa intii muhiimadeeda ahayd sheegay professorka laakiin horta magaalada Boosaaso juqraafi ahaan waxay dhacdaa
كوفرتا جانكا عدن جلف اوف عدن وحليره هذا مركب مابك عالم كل ايجي وي واحد دعاء وقوي بري بوساسة سحاهان واحد دعيسة نوت إسترين وانا سببتي قبل بعن حد الله بحي بنتلان مركيو هريت لوسي نوت إسترين ريجنس يدو لجسو ايجيو مقالة بوساسة او مركز واحد مهم مقالة بوساسة هدي انو سكر جغرافية دلو اقنا لنا عاوحان لي هذا اللولكا وحان كبيل هاردادي وقت حلقي كعنك وحبرتي لكن لا تتويرك افقلا دوير هذا كوي 20 دكري بيد عبا اكتنا واحد عبا افرتني سقال دكري تاسو اي معنى هذا اني افر دكري لنا عبري كسي حكتو مقالة ان عاسمة دا اي مقدشة ويوب افرتني شن دكري دعبا معنى ها واحد نقول ساعة بلاستري اما صدح ساعة اني كوه ريسو غرينويج تايمكا لنا عسير ليفل كا مركة في رصيد ويب سايت كا اللي هذا لوكال جفرمنت بوساسو وحو يسوي شيء إن إلشن يتوال متر عسير ليفل كا كسر عيسو لكن يونيفرسالي مركة جغرافية ده لقاها ليو حد يعكر تقدم قال هذا لوكال جفرمنت كده وين واحد شيء كان إنه هل تكري واحد يجمع هل متر سوري شن يتوال متر بيتنا إنه هل متر واحد يجمع كسر عيسو سو واحد أركس إنه تايم قال عسير ليفل كا كله عم كبار لنا التاريخ ذا سيد البروفيسور كوشيبي حتى لنا الجغرافية أنت أقصو جورنا أرتا مقالة بوساسو إنكستون عن لقصة من رات راع لنا أركيولوجيكا أو ذاك حانت الله بارو وأن أي مسنا يهدي لنا عاس لقى بار لها ذاك حانت إن لهل لها تاريخ نولد وفوق صوبتو ودكتا أفريكا وحلو أقوصي هي قارة بين آدم كمالك أقوه ريس ونالوش كبلاوي حتى لنا رات كأقوين أو لنا عدك حانت أقوحو أها كي لقيها لإثيوبيا سد حكونا سنكور لذا شدي نبعيس وحا حتى أقوح نقو فرحا لاسقال ميلي هذا أو مقالة هركيس ولو إن رات راع شنكون أو سنكور لا تاريخ نبعيسا لقيها وحنا مسنا هدي بوساس الله باري لها إن إنتا إنكا بنا لقيها لها لكن تاريخ دو قران أو أما بوغاك دقشا أما دادك سهمياشا أي شيغان سيدا بروفيسور كشيغي قرنجي أفري تورناد أي مران لآن وحال لآم سيهي إن مقالة بوساس أي نقطي ماشي رسمي أهان مقالو لو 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 أقوان سوا غريغ هوريت waxa uu yaqaanay Mosilion oo waliba qofkii faahfaahin fiican ka raba encyclopedia of the biblical waxa la literature uu galiyado page-kiisa 211 oo uu edit gareeyo John Keaton in kaliyado aad uga faalaynayo sida Greek ay xiriir ula lahaayeen u iimaan jireen halkaas buu ka heli karaa arabtu waxay u taqaanay Bandar Qasim inkastoo magaca Bandar marka la sheego sida uu professor ku sheegay uu magac Iraniyan noqonayo oo ah magaalo laakiin magacaas waxa inta badan laga helay buugaagtii ay qoreen sahmiyeyaashii iyo ganacsatadii Masar iyo dalalkan gacanka ka iman jiray oo sheegaysa in nin Qasim la yiraahdo magaca laftigiisa uu ahaa ninka ugu horeeyo aasaasay magaca Bosaasana uu isbedelay oo xagga hadda terminology-ga waqti Soomaalida oo halka degan ay jeeg waxaan kaloo aad wax loogu farxaa ah taariikhda qoran iyo dadku qoreen ila qarniga 14aad ila wixii ka dambeeyay in magaalada Boosaaso marka ay sharxayaan qaab ahaan luqad ahaan dad ahaan dhaqan ahaan dhaqaale ahaan dad Soomaali inuu deganaa oo aan la tarixin sida maarta taariikhaha ka loo khaldo aan sax ahayn in dadka halka loogu yimid ay dad Soomaali ahaayeen baa la muujinaya Julia Baldacci waxa isaguna badmareen weyn oo talyaani ah oo si weyn uga qoray laakiin magaalada Boosaaso goormay ahmiyad dhinaca safarka ay yeelatay oo dadku badankiisu aad u barteen oo ay koocday waxaa la oran karaa waxay magaaladu aad u soo koocday sida magaalooyin kale oo ku yaala gacankaba iyo badda casba markii la furay Canal Suez kun iyo 869kii markaas oo badan Gulf of Aden ama Red Sea ay noqotay meel isku xirta caalamka oo dhan waxay si xoogaysatay muhiimadeedu markii gumaysigii Ingiriisku uu qabsaday magaalada Aden oo uu isticmaalay marta meel weyn oo soo dhaqaala markii doktor aan ku laabanay arrinta uu faarax uu ka dhawaajiyay Greek-ki xadaarada Greek-ka
in maxaa laga xasuusan karaa dhaqamada laga dhaxlay ee Griigu ganacsi ka sakow ee boosas soo waxa la tilmaamay inay tahay magaalo qorba si gaar u ganacsato ee waxa la tilmaamay magaalo ganacsi lagu cunay bilowday laakiin isu soo xirmin ee qolba waxa ku mashquulsan tahay ee waxa la tilmaamay ee kondani dhorka jiho ganacsiga uu leeyahay ee caalamiga in ka furan yihiin sida taariikhda hadaba ay xusto maxaa isleedahay saameyn bay ku leedahay ama waa laga bartay ganacsiga Griigu hadda maanta yaa ganacsiga Griiga waxaa aad looga bartay meydiga kooxa Griiga saa ogtahay waa dadka diimaha waayadaasi aadka u baraabay diid kaniisada waaweyn way ku yaaliin mid teeda kale Griigu waxa weeye wadamada xagga maxaa la sayniska iyo technology-ga aadka Yurub baraabay bay ahaayeen waxa daradda Yurub waaga sida Mareykanka kale leeyahay Griigi ahay marka waxa ka dhalanaysa boosasho inay magaalo ganacsi ahayd macnaha waxa ku xirnaa Griigi oo adduunka markaa haystay oo dhinacii maxaa la dhahaa ganacsiga dhinacii siyaasadda dhinacii dhaqaalaha haystay waxyaaba aadka u weyn oo uu ka ganacsi jiray waxay ahayd maydiga iyo fooxa wuxuuna keeni jiray waxyaabaha dadka Soomaalida isticmaali jireen ay ka mid tahay waxyaabaha biraha ka samaysan oo ay u badan yihiin macdanta caanaha lagu shubto subagga lagu keensado cuntada lagu cuno oo Soomaalida waagaa joogtay isticmaali jireen inkastoo ay dhaqan la isticmaali jiray laakiin macdanta waxyaabaha ka samaysan maaha birahan hadda xun laakiin very expensive hadda la heli karo qaarkood haddii dhulka laga baaro waa la helayaa oo meelo badan laga heli baan jiray marka Griigu ganacsigiisa aad bay ugu xirnayn oo madama isagu markaas ahaa dowladaha Yurub ku ugu horeeya maydiga iyo fooxa buu qaadan jiray maydiga iyo beheeda laakiin su'aasha is weydiin tahay maydiga beheeda muxuu ku samayn jiray waxaan ognahay kaliya inuu u samayn jiray kaliya sidee laakiin waxa laga yaabaa madama Griigu ahaa waddan sayniska aad ugu horumaraya markaa waxyaabuu soo saaraya waxa taa warshadihii qarnigii 17aad warshadaha dowladaha Ibraahim uu ahaa inuu xataa warshadaha u isticmaali jiray waxaan ognahay in maydiga loo isticmaalo iyo beheeda waxyaabaha ay ka mid yihiin waxyaabaha ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa daawada in waxyaabaha ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa waxyaabaha la isku qurxiyo barafunada oo Griigu markaas uu lahaan jiray oo barnaamij jiray maadaama udgoon buu isticmaali jiray inuu horumarku keeno waxyaabahaas ugu weynaa Griigu kaliya ma ahayn wadamada isticmaali jiray waxaa ka mid ah Hindiya oo Hindiga oo ay raadin jireen wadamadii oo ahaa ganacsiga wadanka Hindiya oo wadan aad xadaal u yahay Hindidu waxay lahayd xiriir boosaaso waxa ka helaysa magacyo hindi ah dad maarto dadka taariikhda aad ku yaqaan waxa laga helayaa taariikh raasab hindi inay iman jireen ilaa haddana xiriir bay leeyihiin manguuritaanka maxaa loo aanan karaya ganacsiga Griigu xilligii qaramiyadii qarni hore ayuu isbedelay oo boosaasa waxay u wareegtay ganacsigeedii markii Sweed la furayba iyo ka dambeysay bariga dhexe maxaa loo aanan karaya istaagii ganacsiga iyo xiriirka boosaasa iyo Griig marka taariikhda ganacsi laga hadlayo ganacsi ama business history-giisa ganacsigu wuu isbedelayaa siisan oo ganacsigu maba istaago meeshii maanta jooga maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu ku xiranyahay waqtiga ganacsigaas muddada badan jiray oo ay boosaaso iyo Soomaalidu ay lahaan jireen inta waxyaabaha dabcan wuxuu la jaanqaadaya sida dadku isbedelay Suwiis markii la furay sida faarax uu sheegay waxay isbedelay ganacsigii iyo sidii ku wajahnaa waxa furmay badihii isu gudbayay oo Yurub baa loo sii gudbixiyo iyo Latin America iyo Mareykan baa loo sii gudbiyay dhinacana China iyo waxa loo gudbiyay marka carabtii iyo mid kale waxa isbedelay awoodihii dowladda awoodii Griiga waxa bedelay awoodihii dowladda Ingiriiska iyo wadamo kale marka markii Ingiriisku uu baawarka adduunka qabsaday dabcan waxa la jaanqaadaya Ingiriiska ganacsiga iyo wadamada Ingiriiska kale leeyahay Ingiriisku laftigiisa xiriir buu la lahaa hadaa tagtid British Library oo London ku yaal hadaa tagtid waxaa ku arkaysaa taariikhda boosaaso iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah xiriir inay lahaan jireen dadkii Ingiriiska ahaa ee markaa waxyaabaha uu aadka ula lahaan wax ka mid ah ragxaan wadanka caalamkii sida ragxaanta simidka laga sameeyo oo kale inay ka xiriirkan lahayn sidoo kale kama marnay inay bayada iyo maydiga uu la yeesho waxaa soo galay Talyaanigii oo aad u maleynayso inuu fishing industry-ga galay oo xiriir badan la yeesho markii laga hadlayo ganacsigan Griiga ka bacday kan caadmeed iyo bariga dhexe ka sakow deegaankii Ingiriisku dadka Soomaaliduna markaa ay Griiga ay yaqaaneen sidaba faarax la socon kariya uu bilowday xiriirkii qotada dheer lahaa uguna badnaa taariikh gacsiyeedkana boosaaso adan dadka soo tukaamaysi tagayo dadkii muddada cadda kasoo qaadi jiray bacdan yacquub aad baad u mahadsantahay horta taariikh fog iyo mid dhowba Soomaalidu ganacsiga ugu weyn caalamka waxay la lahayd dowladaha carabta
laba kun iyo shan boqol oo sano ka hor baa lagu qiyaasaa dhalashadii Nabi Ciise in boqoradii ugu caansanayd calayhi salaam boqoradii ugu caansanayd dalka Masar faraciinta soo xukumaysay oo la oran jiray Hatshepsut ay timid xeebahan Puntland. Magaca Puntland oo hadda aan isticmaalnana asal ahaan waa magac ka yimid masaarida oo ay u yaqaaneen dhulkii udug. Marka 2500 years ago, calayhi salaam Nabiyullaahi Muuse waxay ku tusaysaa in ay tahay carabtu taariikhda ganacsiga Soomaalida ku ugu waaweyn inay tahay. Okay, waxay aaminsanaayeen in dhulka awowyaasha ay yihiin oo meeshan ay yihiin meesha ay ka yimaadeen. Waxaa la sheegaa marka la akhrinayo farta ku qoran Daarul Bahri, farta hierografiyada liyaad oo masaaridii hore ay qortay, in ilaa lix markab oo aad u raran ay boqoradda Hatshepsut ay halkan ku timid oo ay dhowr jeerna ay timid. Waxay aaminsanaayeen nimankii faraciinta ahaa oo halkaa xukumayay asal ahaan inay kasoo jeedeen, xataa taariikh ahaan halkan inay kasoo jeedeen. Marka ganacsiga carabtu wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo had iyo jeer Soomaalidu waxaana aad uga qoray, inkastoo xeebaha badweynta Hindiya uu ku wareegay laakiin uu soo gaaray baa leedahay ilaa Saylac iyo halkan ninkii la oran jiray Ibn Battuta oo ahaa badmareenkii carabta ahaa ninkii ugu caansanaa. Waxyaabaha uu ku qoray xeebahan Puntland iyo magaalada Boosaaso iyo waa magaalooyin markaa kutusaysa in xadaarad iyo ganacsi iyo ilbaxnimo iyo isdhexgal iyo waxaan leedahay multiculture uu ka jiro bulshooyin dhaqamo kala duwan ay ka jireen. Dhinacan Yacquub gumaysigii reer Yurub markii ay qabsadeen Afrika iyo carabta waa la socotaa dalalka waxay u qaybiseen labo iyagoo eegaya ahmiyadda iyo faa'iidada ay u leeyihiin. Dalalka qaarkood waxay yidhaahdeen protectorate, mustacmarad, kor baan ka ilaashanayna. Waxaa ka mid a wixii la oran jiray British Protectorate Somaliland, bal yacni waxa weeye ahmiyad saas ma laha laakiin kor baanu kala soconayna. Qaarna colony bay gasheen waxa leedahay gumaysi. Magaalada Boosaaso waxay ka mid ahayd wadamada qaybihii loo arkayay inay muhiimad u leeyihiin gumaysiyaasha reer Yurub. Waan mustacmarada laga dhigin waa la geliyay. Sababaha ugu waaweyn oo loo gashay waxay mid juqraafiyadeed, mid dhaqaale, mid marka xiriirka caban waad garan kartaa jaaliyadda ugu weyn oo Soomaaliyeed oo markii xornimada la qaatay dadkii kasoo noqda ay noqdeen saraakiisha ugu fiicnayd oo ugu aqoon badnayd oo ugu nadiifsanayd baa jaaliyaddaasi ay noqotay. Marka xiriirka aynu caban la lahayn wuxuu ahaa mid dhaqaale, inagu xoolahaynu geyn jirnay, subagaynu geyn jirnay, beeyadii fuuxan geyn jirnay, baalka guryadan geyn jirnay, iyagana waxaynu kasoo qaadan jirnay waxyaaba badan ay ka mid yihiin dharka, timirta, hubka. Marka ganacsiga ugu weyn sideedaba Soomaalidu horey iyo gadaalba waxaynu la lahayn carab sida hadda aynu ugu xirannahay gacanka. Su-aal kale siidii mudan baa ah faarax xilliga ka bacdi ganacsigii dadkii nala bilaabay ee carabeed xilligaas Boosaaska ka bacdi ka bilaabay ganacsiga ayagu ma isticmaali jireen deegaan ahaan iyo maalgashi ahaan magaalada Boosaaso? Way isticmaali jireen, sida hadda professorku uu ka sharaqamiyey raadadka dhismaha oo xilliyada horeeto qaarkood iyo xataa dad maaragtaa iyagu weli ahaan deegaan ahaan dadkooda ay nool yihiin oo inaga ama inala da ama inaga waaweyn oo asal ahaan carab ka soo jeeda, markii dambena magaalada Boosaaso degay, ganacsiga dartiisna u degay, xadaarad fara badan iyo diin aqooneed, aqoon diineed oo fara badan iyo waxaas oo dhan la keenayna way jireen. Laakiin arrinta xoogaa arrintaas hooska gelisay waxay ahayd sida la socotay wixii xornimada ka dambeeyey gobolladan Puntland oo ay magaalada Boosaaso ku jirto waxaa ku dhacay xoogid xagga deegaanka ah oo dadku waxay u bateen dhinaca koonfurta iyadoo khayraadka iyo habkii maamulka iyo dhinacii tacliinta iyo caafimaadka iyo waxyaabihii kaabayaasha nolosha oo dhan aysan halkan inta badan ka jirin xagga loo batay. Marka dadkii u wareegay dhinaca koonfurta bay ka mid noqdeen, laakiin weli waxaa jooga dadkoodii, dhismayaashoodii, raadadkoodii, xitaa taariikhda iyo habka Soomaalida oral society weeye, mahmahayaha iyo dhaqanka iyo dadka isay u saameeyeen waa dareemaysaa. Culimmada ugu waaweyn bay ka mid ahaan jireen, ganacsiga ugu maaweyn bay ka ahaan jireen ay caraf. Doctor, markii aan dib ugu laabano su-aashaas aan weydiiyey faarxadna aan ku weydiiyo, maxaa laga xusi karayaa ama ha ahaato dhismayaasha in lagu ekeysiyo dhismayaasha ay lahaan jireen ama la oran karayaa Boosaaso dhisma hadda la dhisaa qayb ka yahay dadkii hore ee ganacsiga u imaan jiray ee Greek iyo Carab iyo ay ka mid tahay, maxaase maalgashigood ilaa hadda ka sii nool? Horta saan kuu sheegay maada faarax ka shaqaynayo ganacsiga uu isbedelay markii taariikhaha fara badan ee Boosaaso soo martay oo waqtigii Greega, waqtigii Bershiinta iyo Iraniyiinta, waqtigii Hindida, masaaridii hore oo kasii horeeyay intaas oo dhan, Soomaalidii iyo gumaysiyaashii markii yimaadeen Ingiriiska iyo Talyaaniga waxaa yimi competition dhinaca gumaysiyaashii, waxaa la ka mid noqotay Boosaaso qoradii Talyaaniga iyo dhinacaan, waxaanay ku xirnayd si indirect ah cadan
walaba qaybood oo la yaab leh marka Talyaaniga kor buu ka haystay ee cadanna waxa la lahayn xiriir cadan oo Ingiriiska marka waxa magaalo lagu kartimayay oo u jeedi xataa waxa laga yaabaa Ingiriisku qabsan laha in sida cadan ay noqon lahayd boosaaso yaani taas waa wax arin cad bay ahayd oo siyaasada Ingiriiska la maray laakiin si moolba dhicinay yaani Talyaaniga ayay sudayeen goosashii xiriir ee aad baan loogu dagaalmay marar farabadan ma ka dhacay taa akhriidid sida ay muranku uga dhacay Talyaaniga iyo Ingiriiska markii la qaybsanay Afrika waa ku jirtay magaalada Boosaaso Soomaaliya aad kala loo qabo marbay waxa laakiin dhacday markii taariikhda laga soo Soomaaliya xor noqotay ee dawladdi hore ee magaalada dawladdeena ay aan xasaasiyad baray dadka Soomaalidu maadaama dad yar yihiin oo ila 3 milyan lagu qiyaasay de makan lagu kan soo qafar badan waxa waa in hal opportunity la raadiyo magaalada madaxda Muqdisho ay soo tagay xataa dadkii ay carabta ahaa waxaan taas soo dhaafay Boosaaso waxa degana Multi Credit Bay City Arab iyo Iraniyiin iyo Soomaali iyo Hindi iyo Greek Talyaan intuu way deganaayeen oo magaalada intaas oo dhan laga helayay waqtigii xurmada la qaadanayay maadaama ayan jirin ba maxaa transportation ka iyo baabuurta iyo dhismaha ay jeedku xumaayeen inkastoo diyaaradaha iman jiray airport lahayd haddana waxa loo wareegay Muqdisho Muqdisho waxay noqotay magaalada madaxda halkaas xakisay horumarkii markaa ay Boosaaso aad ku socday sababtoo ah deesan jidadkii iyo airport-radii iyo waxyaabihii la saan qaadin dib waxa uu soo laabtay markii Soomaaliya dagaal ka dhaceen 20 sano ka hor oo dadkii xamar Muqdisho deganaa oo reer Puntland markaas ay halka raadkoodu ahaa ama ha noqdeen Soomaali ama ha noqdeen Carab ama ha noqdeen Hindi waxay u soo qaxeen Boosaaso oo xaafada dhan baa lagu magacaabaa xaafada Carabta xaafada Hindida ee Iraan tooriga haya Boosaaso dadkaas oo dhan way yimaadeen xataa intay ka dhoofeen oo laga aaday dadka xada Yemen qaxootiga degan waa badankood dad Boosaaso ee deganaan jiray oo guri ku lahaan jiray laakiin markay arkeen in duruufta xamar ay galiyeen maalkoodiiba qaarna waxay ku hareen Boosaaso way degan yihiin oo maalgashi bay ku leeyihiin qaarna waxay u gudbeen da Yemen ama Iran ama Hindi meeshii ay ku lahaayeen laakiin magaalo waxay ahayd Multi Credit Bay haddana ila haddana ay tahay oo cadeymaha lahayd inay Boosaaso xaqof soo gala hata waxa laga helay afrikaan gaanays iyo laga helay degan in markii casrigii hore aan inta ku soo deyno dibna u soo fiirna burburkii ka bacdi Boosaaso Boosaaso dib u soo laba kacleysay markii ay yeelatay wadooyin wanaagsan iyo dekad weyn oo marsahan loo soo saaray balaayadana waxa taabatay hadii inta laga gaari karo bar taariikh ahaan iyo bilowga dambe ee soo laabashadii ganacsiga Boosaaso markii Soomaaliya burburtay oo dagaaladii Soomaaliya ay baabeen dadka Soomaaliya gashay waxay noqotay Boosaaso in Soomaalida oo dhan dadkii Soomaaliyeed markii dhawaan soo gaartay qolo walba noqdeen qaraab Soomaaliyeed in noqoto meel loo soo qaxay oo la yimid dhaxdaradeedii baa ka muujisay Boosaaso dadkii oo dhan waa soo dhaweysay iyadoo dagaal qaba ay socdaan Boosaaso waxay meesha kaliya ee aan waxba ka jirin oo isku haysan dhibaato ka dhiman oo halkiis laga helayn oo arrimaha soo dhana taas waxay keentay in ay magaalada noqoto magaalo lagu kalsoon yahay kuwaas meel waxa baysan noqonaya nabadda Soomaalida dhan baa soo sheegtay meesha nabad tahay marka Soomaali oo dhan baa u soo qaxday oo tii kama hadlay macnaha hal qolo Soomaali oo dhan cid walba noqoto meesha ay yimaadeen ay waxay noqotay hooyadii Soomaaliya waxa ka balowmay ganacsi ama walaal markaas dawladda naga burburtay oo ganacsiga dawladda Soomaaliya oo dhan oo burburtay laakiin waxa ka hirgalay ganacsiyaal aad looga yaqaan waxay mar ahayd waqtiyadaas meesha sabalay galisa Soomaaliya oo dhan laga bilaabo Boosaaso ilaa Kismaayo oo la'aanteed la tabi jiray haddii dekadan xagaaga ay xiranto laga dareemi jiray Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baynabo waxaad garanaysaa markii dagaal 93 oo Mareykanka ku soo galay maxaa la dhahaa Soomaali gaajada xun ka dhacday Baynabo oo kale oo la lahaa Baynabo maalintii mishin inay Boosaaso ganacsigi oo kala gudagala ka socday dagaalada dhexe iyo Muqdisho dagaal iyo Baladweyne dagaalada ka dhacay awgood ayaa waxa Boosaaso oo kaliya dekad markaa ahayd ba waxa uu soo jeeyay in businesski iyo wax kasta ee Baydhabo gaarto saasa gaajada Soomaaliya uga dhacday marka saameyn bay ku yeelatay istaageega kala istaagii Boosaaso iyo Baydhabo waxa ku saameysay in Baydhabo gaajo xun ka dhacdo ku soo gabado marka waxa ka dhalin karta in magaalo muhiim u tahay sabab ay muhiim u tahay dhinaca madan khaliidka u dhawdahay oo khaliidka oo dhan Cumaan Yemen khaliidkan ayaa Saudi Arabia Imaraat Hindiya Pakistan waxay ahayd transport cost yar buu ku imanayaa alaabtu halkan la faa'iido ay haysto Boosaaso oo uga badan tahay Muqdisho iyo Kismaayo kale ilaa moqti way jiraan Soomaalida oo dhan laakiin ahamiyadda ay ku leedahay waxa weeye dhawaanshaha
لو مرصد ما بود بكون مناس عربتي ما بود بنصاريا مناس دحات بيدا بوي جوكتا أريم تاس ده تغير بيدا بقى هو بيزنس كوميونتي أو بوسس الجوكا ورسن كرتين بعدين يا وحتى يجو بيزنس بيدا كلها ولا بتمرك بدو عين بقى جدي يوحي أي ساكر صورتك شيء مركا هم يبدأ هلك صوحة كبلامي مركا دقالي جوكس لنا مقالوين كصوماليا كهرقون أو أي إيفنس الوحي سيدا بيدا بو سيدا بلدوين وحي كدس من ganacsiga boosaasay ka sameeyeen ee waan arin aan soo dhaweeyay aad u wanaagsan ee waan arin moorto kaldir inay tahay boosaasay in cid sheegan karta ama cid ku doodi karta inay leedahay ee san jirayna tahay Soomaali oo dhan u dhaxa oo lagu tilmaami karo magaalada ganacsiga Soomaaliya hadii kartan la galiyo ee muhiim ma aha in ay noqoto taasna rajayn doona in mustaqbalka noqon doonto hadii la helo markii aan si abaqaadna isla in jawaabaha uu bixinayo in Dr. Yasin in Farah magala boosax ka socda warshado iyo suuqyo badan oo dhaqaale ee dhaqaalaha kor lagu soo qaaday waxa kamida shirkada waaweyn oo laga bilaabay oo qaybtooda ay ka tarjumaan ama wakiil loo yihiin ee shirkada shisheeyo oo dalkeeda ay sidagan ee wadamada hadda wax ku soo birooday Turkiga iyo China oo awalba la isticmaalay laakiin hadda dib u soo laba kacay lagu tilmaami karayo in bal boosax sumxa khibrado laga qaadan karo hadda sidayahay oo ay kaga hormartay dhanka warshada بسم الله الرحمن الرحيم horta xagga dhaqaalaha professor yasiin ba jooga oo cilmi ahaan ba xagga dhaqaaleyahanka ah oo su'aalahaas isaga ku ruxi lahaa hadii maaragtay la weydiiyo laakiin anoo hadalkiisa tixraacaya waxaan jeclahay dhaqaalaha magaalada Boosaaso hadii aan sawir yar ka siiyo horta koob Boosaaso ganacsiga Soomaaliya markii cilmi uu sameeyay haday san ka badnay 700% sababaha uu professor ka dhinno sheegay oo han noqoto ama locationka ama han noqoto dadku inay aqbaleen inay marti galiyaan ganacsi kale kadib magaalada Boosaaso ganacsiga markaa ugu horeysa markaynu ka hadlayno waxaynu ka fikireynaa waa maxay fursadaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee magaalada ka jira tirada dadka baa laga bilaabaa ama demographic-ga waxa liyaado waxa lagu qiyaasaa 800 oo kun ilaa 1 milyan oo qof wax ka badan inay magaalada Boosaaso ay degan yihiin oo lagu daray tirada dadka ku nool 32 kaam oo barakacyaal oo iyaguna intaas oo 800 kun waxaynahay marka tiro markii 1 milyan iyo 200 kun qof ay magaalada ku nooshahay waxaad garan kartaa dadka ganacsiga yaqaanaa ee professor kun hadda inaga la joogo hadii dadku bato waxa badanaya macmiilka ama customer-ka dadka wax gadanaya baa badanaya marka iyadii boosaasa ahaan gudaheedii sidaas bay waxay ku noqotay magaalo dad badan leh oo customer badan leh oo macmiil badan hadii kaabayaasha la eego dhaqaalaha waxa ugu horeeya kuwa aan ahayn physical-ka non-physical infrastructure isku xaliyado amniga iyo deganaanshaha professor hadda u sheegay koow ah waxa security iyo stability leeyahay ganacsiga furay u yihiin markii labada la helo ducada Nabi Ibrahim waa garanaysa amni iyo risq ganacsiga amniga waxa ku xiga magaalada markii amni ka jiro waa inuu jiraa amniga inuu noqdo mid ah sustainable security ama muddo inuu isku halayn karo waa inay jiraa maamul administrative maamulkaas waxa ka hoos imaanaya law enforcement agencies ki maamulkoodiyashi marka magaalada Boosaaso waa magaalo maamul ka jiro min local government dowlad hoose heer gobol heer state ilaa ay adkeen kartid passport federalka muddo wiiga inaad kaga soo qaadatid marka waa meel nidaam ka jiro physical infrastructure ka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee la taaban karo waxa ka jira magaaladu waxay leedahay dekada labaad oo maanta dalka ugu dhaqdhaqaaq badan awl waxaan ogaa hadii ka si kale loo yahay dekada koowaad waa oran kara sababtoo ah weynanka hadda laga hadlayna dhaqdhaqaaq laga hadlayo waa dekada koowaad oo maanta Soomaali ugu dhaqdhaqaaq sababtoo ah 12 bilood dekada badweynta India ku yaala Muqdisho iyo Kismaayo iyagu waa xirmaan xiliyada dunyahan Soomaalidu aynu rarnay magab laakiin throughout the year 12 bilood min January ilaa December dekad shaqeysa oo mashquul ah waxa jira Boosaaso marka Boosaaso magaalo ahaan waxay leedahay dekad sanadkoo dhan mashquul ah waxay kaloo leedahay airport hadda hawl fiican ay ka socoto oo hawl fiican laga qabtay oo runweygiisu gaarayo 3.4 km 3 km iyo bar wax ku dhow runway gaaraya yaani insha Allah sida hadda qorshayaashu ku jira hadii si buuxda loo dhameystiro wuxuu noqonayaa waliba u dhow Asia Malaysia Singapore Thailand Finland China meesha ugu dhow Soomaaliya looga duuli kara waxay kaloo leedahay jid nooc caalamiga ah oo transportation ki gaadiidkii ku xirahay gobolada kale to oo halbowle waxay leedahay isgaarsiinta
ugu casirsan dalka oo communication iska ah macna waxa markaan ka hadlayno waxa ka jira ganacsiga boosaas ka jira wuxuu u jiraa intuu koray oo kobcay qof waa dhaafay laba waa dhaafay wuxuu u jiraa si institution isa shirkado warshado xarumo iyo xalmad marka waxaan la oran karaa waxa jira iftiin badan oo yasiin markii isashaas faarxaan la si kabto in محاكمناس لهذاي إن وشذا هان ندريم كريا أما ميسان تلاك بعد كناسك بوساسو لكن كان وشذا إيو إسكو تجشر كذا أو بوساسو لقول ترى هذا إن أي بشر هاي بوساس صبا صدق هو فوق ناسك وشذا بشر كذا أي بلعبين نكمل بشر كذا هي وشذا بوس محلك ترى مكري إن وشذا يو شر كذا بدن أو بوساسو كيالا أو ودك نصب لك ريا يعني هذا ده وكده واجي فارة شر كذا هو وين تلكومنيكيشن كيما كجرا gabbangiyaashi ba jira oo iyaduna shirkada ah waxa ka jira aan wax la yiraahdo warshadihii waaweyna shirkadaha dhismaha ma waxa ka jira xataa ajnabi far badan oo ka shaqeeya oo u badan Pakistan hada maamul suuna jumba group oo kale to ila sodon waxa laga helay 20 ila 10 ajnabi oo engineer expert ee Pakistan intii ila shirkada ila construction company sidoo kale hada soo booqato arki doonta waxa ajnabi far badan ayaan u shaqeeya yaani opportunity fursada ganacsi oo far badan oo xataa adduunkii leeyahay shaqo lagu abuurayo baa ka jira halkan ee marka waxa ka jira warshada badan waa ila tango warshada ila tango kuwa biyaha samsung hada aan hor yaal cabisid ee shirkadaha kaluunka ku jira shirkadaha xaba jirta tii qandala jira ee waxa jira ee hadii la hadlo laga hadlayo warshadaha iyo shirkadaha dadka soo koobi karo laakiin hadaan dib ugu laftaan nicii ganacsiga magaalada Boosaaso istaraatiiji ahaan buntulaan siyaadaba waa halbowlaha ganacsiga Soomaaliya guuxan sababtoo ah marka la xadka Itoobiya la wadaagno gaar ka caayo wixii marka la dhaaf galgadub la gaaro oo Itoobiya ugu dhownahay iyo gaar ka caayo naftigeeda oo comfortii ku xiran iyo Yemen oo aynu ku xirana mana waxaan heli karnaa marka gaar ka caayo iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Baydhabo isku xiro in ay meesha ugu istaraatiijisan sidii ahaan degdegga kuwaad ay noqon karto Boosaaso yani kirtaka aan gelinno aan kula gelinno Soomaalida kale oo wala heena oo Muqdisho iyo Kismaayo iyo meel kale hanu qotoo berber hanu qotoo waxa way anaga waxaan gadeyna ama hayna in aan noqon karno magaalada ganacsi ee Soomaaliya sababtoo ah Beledweyne waxaan jirnaa waqti yar hadii ma tan saayir ma ku sinayay alaab oo rabo Beledweyne magaalada Beledweyne ay rabaan oo ku yaalo bakhaar weyn oo sokorta gada oo xamar aan la kirtamayno tusaale ahaan shirkadu ay ku taalo Beledweyne aniga waxaan u barfogaa in kar heer Beledweyne ama shirkada heer Beledweyne inaan ugu geeyo muddo ka yar 4 bil ama 5 bil aanu dib ka soo iibinaya ninka Muqdisho jooga oo waakaya qanacsan ayaa simanna wuxuu u barfogaa ila dhowr iyo 10 bil 15 days badalka kale hadda cadeymaan hayna anaga Beledweyne wax laga geeyaa Muqdisho iyadoo xamar ay u dhowdahay sababtu waxa weeye ku kasoo qaado Saudiiga ama Dubai dhowr iyo 10 bil oo Muqdisho ku geeyaya marka Boosaaso laga geeyaa marka Boosaaso waxa ku imanaysa 5 days iyo hal bil ama laba maalmo oo ah safe time iyo cost ma mise waye in maxaa markii qofkii ganacsi bilaabaya Boosaaso la socon karaya waqtiga kan Boosaaso inta ay joogto oo ay warshadii hibrowday oo ay dhanka kale in ganacsi kale uu buuxo Boosaaso waa dhiraysa la socon karayo in sida la sheegana dadka degan iyo inta uu soo adeeg doogataa ay badanta inta adeeg uu soo doonataa waxa leedahay qof ganacsanahay maanta ay ganacsada weyn ah waad mid ahaade Boosaaso ugu soo in boqori kara inuu ganacsi ka bilaabo maxaa u banaa Boosaaso horta wuxuu ugu soo boqoriya marka qofka qof horta Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed number 1 da sa falsafada ay ka dhisan ma aha magaalo state ama magaalo halku waa tahay magaalada ganacsiga Puntland maadaama fadlan noqday oo magaalo walba ay wax ka dhisan sidoo Muqdisho kale waxay noqotay magaalo madaxdi waa wax ka wada maartay Kismaayo waxa laga yaabaa inay nin beeraha iyo xoolaha ay ku fiican tahay magaca kaliya ee Boosaaso ama Puntland dhinaca magaalada Boosaaso ay ka dhisan waxa kamida inay noqon karto magaalada ganacsiga logistikada way u fududaynayso maadaama tusaale ahaan Muqdisho Boosaaso iyo Kismaayo soo qaad laakiin goboladii dhexe Baydhabo waa meel dhexe badan malaha Beledweyne ilaa iyo gobolkan maxaa dhahaa Hiiraan mamatan oo dhan Beledweyne ee bulshada barta ku jirto ilaa iyo Dhismareeb ilaa gobolada dhexe oo dhan gaar ka cayo Qaawad Waaq iyo sidoo kale bad malaha laakiin waxaan rabaa in laga hirgeliyo shirkado waaweyn waxay leeyihiin resources kale oo xoolo leeyihiin maybe warshado aan ka hirgeli kara maybe da Beledweyne oo kartaa meelaha xoolaha Soomaaliya center ku noqonaysa weeyo oo aniga kale waxa ku fiican tahay inay isticmaalaan sayrid weyn oo xoolo lagu kala gado kirtan ka meesha xoolahaas iyo subaga iyo haragaas ay isticmaalka ku dhoofinayso waa Boosaaso meesha ugu dhow marka xamar loo fiiriyo waxa u haynaa laba arrimood oo fiican number 1 facility uu baahnaayeen oo iyaga
ay boosaaso ay branch ku noqon karto dii karaan waxa loo haya iyagoo lagu soo dhaweynayo aan cidna laga xigin waxa loo haya transportation jeep hotel raqiis ah waxa loo haya cashuurtii oo laga yaabo in ka jabato meel aan marka laga hadlayo doktor warshadaha urintii oo marka laga hadlayo een deegaanka kan oo kale dhismahaan marka laga bilaabo marka laga taga warshadaha maxa lagu qasi karaa in ku kici karaan oo kale warshadaha urintooda kala ma ama asaasida warshadaha oo kale warshaduhu way kala duwan yihiin waxa ku xiran tahay warshada marka aad doonayso inaad sameysato warshada biyo hoos ka waxna waxa warshada waxa jira ku caaya 20 milyan warshada waxa ku caaya jira 20 kun oo dollar warshad marka laga hadlayo waa business yani qofku 10 kun 20 kun uu ku bilaabi karaa warshad ee 50 milyan uu ku bilaabi karaa warshada ku kala oo kale to lacag badan warshada cement ko kale waxa u baahan tahay in la isla kaashado warshada kaluumaysiga kale waxa u baahan tahay in la isla galo marka waxyaalaha kale warshadaha kale ee nolosha aasaasiga sida warshadaha biyo kale iyo halkaas boos small wood ma waan ganacsigeeda iyo warshadaha bakery oo kale ama waxyaalaha cuntada oo kale iyo in see boosaasi dadka soo hawl galaan warshadaha biyaha waxa jira warshado biyo badan hadda warshada samsung ma ka mid ah samsung raxda soo tiri wey badan ila dhowr iyo toban shirkado oo biyo samayn doon inta la ganacsi ku leeyihiin oo kale iyo fahanka bulshada ay warshadahaas ku warshad waxay u fahmeen dadku awl anaga exporting waxaan keenin jirnay laakiin hadda waxa la dhirigelinayaa in wax la dhoofiyo ee matalan biyaha hadda yaman anaga noo keenta laakiin suu waxaan balaamayna in yaman anaga biyo geyno caanaha sidoo kale to caana maraaciga ee metel tusaale ahaan haddii meelaha ugu looda badan kismaayo kaleeto laga sameeyo warshad sameynaysa caan waxa laga yaabaa in branchkeeda boosaaso ay ugu noqoto dhismihiika dhoofisa sababtoo ah waxa u dhowda meelihii qaadanaya metel yeman waa 30 milyan dadka ku nool ama 40 milyan hilibkuna ku yar yahay caanuga ku yar yahay biyaha ku yar yahay anagana waxaan nahay ilaa 10 milyan oo soomaali ah marka sablay always soomaalidu waxay noqotaa sablay mushkiladda soomaalida ayna fahmin waxa ka mid ah waxaan keenna laakiin waxaan noqon karnaa dadka wax dhoofiya waxaa ka mid ah xeelaha dhoofin karnaa markii hilibka ganacsiga laga tago kale oo fuuxa iyo beedada oo mar hore aan biruuna ka sokowo kale kalluunkii waa la bilaabay oo kale jaarisa kale oo banaan oo kale maxaa ka mid ah waxaan la fikiraa hargaha waxa kabaha ahaa laga sameeyo warshadaan keeni karnaa kabaha sameeya boosooyinka sameeya waxaa la dhoofin karaa waxaa la dhahaa raashinka dhul beereed baan leenahay dhulka ugu beeraha badan oo soomaaliya matalan tusaale ahaan meelba waxay ku fiican tahay kasoo qaad beelaha webigu maro beedweyn ilaa iyo jowhar waxaa lagu beeri karaa bariiska bariiska marka haddaan loo keeno anaga geyn karnaa yeman iyo maxaa la dhahaa dubay iyo cumaan bismati baa inta laga beero beledweyn ama jowhar la marin karaa boosaasa la marin karaa dhoofin karaa oo laga manaa business integration baa rabaa in soomaalidu in fiirino inaan isu wada baxbaxanahay matalan waxaa laga yaabaa boosaaso waxay ku habboon tahay dhinacii maxaal dikedii iyo fasilitiki beledweyne iyo hiiraan iyo jowhar waxay ku habboon yihiin dhul beereedkii marka waxaa laga samayn karaa warshadihii sameynaya bariiska iyo cabitaanada kale gadisan iyo xoolaha annaga matalan boosaaso kale dadka reer boosaaso oo kalena waxay u sablay maxaa la dhahaa fasi u siin karaan sidii ay u dhoofin lahaayeen iyo marketkii sida yeman ay u geyno yeman in annaga wax u geyno wey 30 milyan oo ethiopia ka mid a meelaha rabo in wax loo geeyo marka waxaan ka hadlaa soomaalida hadday iskaashadaan oo gobolba wuxuu ku fiican yahay gobolka kaleeto la kaashado dad reer puntland oo kale waa bixi karaa beledweyn invest ku samayn karaa dad reer beledweyna waa iman karaa oo halkan investment iyo warshada ku habboon kaluumaysigu ku samayn karaa waxaan u baahannahay business integration soomaalida dhexdeeda ah in la isku kalsoonaano ganacsi wuxuu baahan yahay maamul iyo dhaqaale iyo barasho ayuu baahan yahay adigu wax ka mid tahay ardayda dhigata jaamacadda boosaaso ee magaca moosal ruumaa cadaraayadoo laga xiganayo saa ay sheegtay magaca iyo taariikhda boosaaso bal maxaa lis odhan karayaa dadka ku mashquulsan barashada ganacsiga ee aan ganacsiga gacanta ku haya dad hore oo horey uga qalinjabiyo dalloodka idinka ka horeeya bal heer inta leg baa la tilmaami karayaa ama inta ugu maraya tilmaam ahaan heerka barashada ee bulshada reer boosa ee ganacsiga ay baranaya aad iyo aad baad umahadsantahay wariye yacquub horta ganacsiga facultygaas anuguma community development faculty social science baan ahay laakiin waa sax in ganacsiga iyo veterinary-ga iyo caafimaadkii ay noqdaan fakultooyinka muhiimadda inoole dhinaca tacliinta maadaama ay yihiin kuwa inoo biskaraysa laakiin su-aashaas iyada ah haddii aan ku soo noqdo oo ah boosaaso iyo ganacsigeeda sidee bay dadku uga warqabaan ugu baraarugsan yihiin loogu maarataa tafaxaytay
horta boosaaso magaalada la yiraahdo oo ah xarun magac ahaan waa caasimad bal ah laakiin caasimada siyaasada Puntland ma aha waa caasimada ganacsiga ee Puntland bal ah waa commerce okay magaaladan waxa laga heli karaa afar shay oo marka ganacsi la abuurayo aasaas ah oo leeyahay four factories oo basic ah waxa kamida hantidi baa laga helayaa dadka hantidi capitalka waa la haysta hadda professor yasin bankiga uu madaxda ka yahay oo dahabshiil wuxuu maal galiyaa intaas oo mashaariic oo magaalada ka socota oo horumarka wa development ee aqoor rehabilitation oo dadka ixtiraayo kuwo marka relief in oo digar macnaha mashaariic la soo dhan marka hantidi capital weli wax hada diyaar u yahay qofka hadii shuruudaha ganacsiga uu buuxiyo investment into dono unlimited ah in la siiyo marka capital key hantidi waa la helaya laanki oo adulkiina waa la helaya oo magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha dhul ahaan ku fiican in la tago qaab marka dheertid choolajkeed ee manpower key ama dadkii human resources waa la helaya oo dadkii tiradooda ku sheegayay oo tababar nooc kasta iyo aqoon nooc kasta oo dad dibadda ka soo noqdo xataa xirfadaha professionalka iyo mekaanika engineering iyo kullu yahan batchoga markii inta la helo badana waxa la helaya qodobka afraad oo hadda lagu daro casriga oo leh enterprise ka oo shirkado wax isku qasa macnaha lacagti qofkii dhulki markay heshid waxaad u baahan tahay institution ka ama bodygi isku habeyn la intaas isma wada karto iyo waxa la helaya nooc walba ganacsiga maanta Soomaaliya ka jira boosaaso kaliya ma ganacsiga saddex qaybood waa weyn markii inta aad u baahan ganacsigu ay noqoto ganacsigu waa saddex qaybood oo kala baxaya adeeg oo service ah iyo production oo in industrial ka oo shidaha iyo waxaas aadahaya iyo distribution qoladaas waxay qabanayso labada qolo oo dadkii la gaarsiiyo marka sectorka ajeebka ah oo Soomaalidu haday guud ahaan nahay gaar ahaan dadka reer Puntland ay scorecard ajeebka ka dhignay waa dhinaca service bangi ba diyaar amaantay boosaaso dhexdeeda jooga managerkiisa kan yahay wuxuu diyaar ku leeyahay millions dollars inuu ku malkasho ee bangiga tabshiil oo manager-ku ka wuxuu waxaad heli kartaa dhulkii baad heli kartaa isgaarsiin casri ah oo maanta Afrika ba bari ugu jaban ba jirtaa ee waan gwan kartaa marka warshadaha warshadaha warshad marka laga fikiray sida professor-ku hadda sheegay waxa ka horreeya wax leh raw materials inaga warshadaha la naga fikiro Puntland ama Boosaaso ee raw material kooda aynu eegayno sida hadda professor-ku ka shaqeeyay waa livestock industry ga waxa leeyahay xoolaha nool inuu neefkiisa isku dhanbaan dirna adduunka sida hadda sheegaya haraga lugorta lafaha waxaas waa waxa kaloo la naga fili karaa fishing industry oo ah kalluumaysigii oo waad ogtahay xeeb badda casi waa ka kalluun badan tahay badweynta Hindiya waxaana lagu tilmaamaa meelaha deegaan ahaan xagga cimilada iyo qaabka topografiyada dhulkaba meelaha kalluunku aad ugu nool yahay oo ku tarmo macdanta raadad badan baa jira oo Bulgaria, Talyaaniga, Magaranaysa, Cusbada waxaas biyaha sidaa jira macdan badan baa leen xeebaha kan haysta dhinaca warshadaha waxa kamida ukunta waa soo dejinaa poultry ukunta waa soo dejinaa marka raw material ka oo ah xoolaha nool iyo kalluunka iyo macdanta oo aynu haysano hadii si fiican loo dirso oo baxti badan lagu sameeyo oo maalgelin fiican lagu sameeyo waxaan aaminsanahay in horumar lagu sameyn karo laakiin hadda nooca warshadaha oo ka jira Puntland gaar ahaan Boosaaso waa nooca la yiraahdo light industrial industries waa warshadaha nooca fudud ah sida nacnaca kabaha saabuunta biyaha laakiin ah bilow fiican oo ah sector hadda fiican marka su'aasha hore u laabanaa barashada ee bulshada ee dhanka ganacsiga ee heer inta leeg buu marayaa wuxuu marayaa maanta Boosaaso dhinaca tacliinta hadii aad eegtid oo aad booqatid ee website-yada iyo tuugiga online ma jiro waliba professor ka kamid ragga wax ka dhigo oo maareeyta marka waa faculty-ga ugu xoog badan jaamacad kasta oo maanta halkan ka jira waxa weheliya kulan wax laga helaa ama loo sameeyo kala faa'iido waa shaqo wareesto shaqada balbo saasna ka shaqala maxay haysa ama aad aadid Soomaaliya oo dhan waxaan maraynaa saas waa arrin Soomaaliya oo wada gaartay boosaaso ma ka shaqala maxay banaan ninka shaqalaha ah boosaaso ma dadba ma ka shaqeeyaa boosaaso ma dadba ma shaqeeyaa 24 hours afar shifts baa jira sida Europe iyo Mareykan maanta dadka waxaan u shaqeeyaa diaspora maanta jooga in maanta ay faa'iido bal tahay boosaaso ina saacada aad shaqeynaysaa habeenkii mad galeysa night shift aroortii mad galeysa aan aqoonta inta ku shaqeynay sidoo wax ku xirantaa nin walba iyo aqoonta iyo khibrada uu leeyahay yani waxa ku baa ku shaqeyn kartaa lacag aad yar waxa ku shaqeyn kartaa lacag aad badan waxa jira dad ku shaqeeya consultant lacag far badan oo sameeya iyo dad lacag yar shaqeeya intaba
inta aan ku soo afmeeriyo mar labaad barnaamijkii kulanka qaxwaha waa yaquub maxamed abdullah iyo tiimka universal ee boosaaso in kaga tagaya nabad galiyo Dan kodi way akin, el ban sedalilea.